Badhasaabka gobolka Badan ee Soomaaliland Cali Xuseen Soomaali oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceyrigaabo ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada deegaanada gobolka Badan iyo waliba sida ay ugu diyaar garoobayaan dadka deegaanadaasi ololaha la filayo in maalinta berri ah uu ka bilowdo dalka. Waxana sidoo kale Badhasaab dadka deegaanadaasi ugu baaqay inay si nabadgelyo ah uga qayb qaataan ololaha muddada uu socdo. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale waxa uu yiri: bulshada idaawanaysa in aan u cadeeyo in dhammaan guud ahaan gobolka Badan uu yahay gobol abniya dhibi aanay ka jirin wax dhiba oo abni darrihi aanay ka jirin insha allahu dadkuna ay doorashada u diyaar garoobayaan ololihiina ay gudagelayaan dhowaan damaan nasadaxda xisbi qaran ee kulmiye iyo wadani iyo u cidba ay damaan meelihii muhiimada ahaa xafiisyadoodii ka furteen shacab weynahoodiina ay ololihii iyo doorashadiiba u diyaar garoobeen waxa gobolka guud ahaan aan ka di'in roobabkii dayrta sidaa darteed waxa Badan xayaamada iyadoo weliba xayaamadu ay xayaamadii hore ka duwan yihiin oo xayaamadii hore waayadan gaadiid lama raran oo waa la socoteen marka dadku gawaadhida xooluhun bay ku bixin jireen xoolihiina ay aad u yareeyaan sidaa darteed ayba adag tahay in la xayaamo marka hadda roobabka dayrta oo aan di'in dhibaato aan ahayn gobolkii ma qabo Badan iyo Dahar iyo Xingalool iyo Laasqoray iyo ceelaayo iyo buurta calmadow dhammaan waa nabad waxaan u cadeynaynaa hay'adaha waxaan u cadeynaynaa dowladda waxaan u cadeynaynaa cid kasta oo war ka rabta inuu wadanku abni yahay doorashaduna ay uga dhici doonto si abniya indhahana aanu ku haynayno dee haddii ay cidi istiraado ku soo xadgudub oo doorashada khalkhal gelina aan indhaha ku haynayno kasta oo aan ka warwar qabno dadka hayaamay meelo aan ahayn dhulkii laga diiwaan geliyey inay maanta degan yihiin taana laga rabo xisbiyada iyo dowladduba sidii ay u fududeyn lahaayeen maalinta doorashada insha allahu عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي مقالة عير قابو.